His Excellency Madaxweyne Yoweri Museveni Madaxweyne ku xigeenka Kenya Madaxweyne ku xigeenka Tanzania Wasiirka ganacsiga ee Masar Mudanayaal iyo Marwooyin iyo martida sharafta leh Waxa sharaf ii ah in aan Kampala joogo aniga oo shirka Africa Now kala qayb galaya madaxda Afrika ganacsatada waaweyn iyo aqoonyahanka ku takhasusay horumarka waxaan madaxweyne Yoweri Museveni iyo dawladda Uganda uga mahadcelinaya soo dhaweynta iyo marti soorka diiran ee aniga iyo wafdigayga nalo fidiyay waxaan sidoo kale aan la hambalyeynaya qabanqaabiyasha dhamaan shirkan iyo sidoo kale ka soo qaybgalayaasha gaar ahaan xarunta istaraatiijiyadeed ee hoggaanka shirkan suurto gelisay ciwaanka shirka ee Africa Now waa mid gaar ah maxaa yeelay badanka dadka falanqeeya arrimaha Afrika waxay xoogga saaraan taariikhda Afrika iyo waxa ay mustaqbalka noqon karto walow ay taasi lafteeda muhiim tahay haddana dadaalka iyo guulaha hadda la gaaro ayaa qaabeeya mustaqbalka iyada oo laga shidaal qaadanayo tagtadii waa inaan hore u soconnaa innaga oo keliya rajo fiican ka qabin mustaqbalka balse ku kalsoon dadaalkeenna hadda soconaya tani waa midda uu madaxweyne Museveni uu tilmaamay markii aan ka hadlayay dib u habeynta qaaradda runtii aad baan ugu raacsanahay marka uu leeyahay aan ka gudubno xaddiga wax soo saarka ee aan u gudubno tayada wax soo saarka walaashay Samia Suluhu madaxweyne ku xigeenka Tanzania iyadu waxay soo hadal qaaday in horumarka iyo hoggaamintu ay noqdaan mid la oodhan yahay oo ay haweenka iyo dhalinyaraduba kaalin muuqata ka ciyaaraan hor umarinta qaaradda sidoo kale mudane William Ruto ayaa ciwaankan ka hadlay hadda ayaynu u baahanahay hoggaan dardargeliya isbeddelka bulsho iyo midka dhaqaale ee Afrika hadda ayaan u baahanahay inaan yagleelno mustaqbalka oo waxtar u leh dhallinyaradeenna iyo haweenka Afrika hadda ayaan u baahannahay inaan fahanno isla markaana ka hortagno saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeelanayo kobaca dhaqaalaha hadda ayaan u baahannahay inaan xal heer degma ah heer qaran iyo heer caalami aan u helno caqabadaha aynu wadaagno sida kuwa ganacsiga iyo amniga ugu dambeyntiina hadda ayaan u baahannahay in aan isku xirno dhaqaalaheenna innaga oo adeegsanayna kaabayaal dhaqaale oo muuqda iyo kuwa casri ah si aan u ahaano ama aan u helno Afrika isdhexgalkeedana aan xoogga saarno kaas oo dhalin kara in aan helno Afrika oo isdhexgalkeedu uu sarreeyo Afrika oo nabdoon isla markaana dhaqaalaheeda uu kobcayo mudanayaal iyo Marwooyin waxaan fursad u helay inaan ka qayb galo kulamo kala duwan intii shirku uu socday aniga oo dhageysta fikrado badan siyaasada iyo tallaabooyin loo jeediyay ama la soo jeediyay waxaan qirayaa inaan ku rajo weynahay in aan ka qaarad ahaan aan gaari karno himilooyinkeenna haddii aan xoojino iskaashigeenna ma jirto caqabad aan laga gudbi karin buur aan la fawli karin ama aan la fanan karin iyo meel aan la gaari karin haddii la helo ujeeddo guud iyo dadaal dhankeenna ka yimaada waxaan aaminsanahay inaan haysanno hay-adihii dadkii aragtidii iyo hoggaamintii loo baahnaa si aan u gaarno Afrika oo isdhexgalkeedu uu sarreeyo Afrika oo nabdoon islamarkaana dhaqaalaheedu uu kabciyo warqaddii martiqaadka ee uu ii soo diray madaxweyne Museveni waxaa ku xusnayd in uu yahay qof rajo fiican ka qaba Afrika waxaan rabaa in aan u sheego in aan dhammaantay aan la wadaagno jacaylka iyo qabka uu hayo qaaradeenna qurxoon balse waa in aan maangal u nahay oo aan si maangal ah u fakarnaa oo aan ogolaanaa baahida loo qabo dooda wax ku oolka iyo istaraatiijiyadda heer qaarada oo ku aadan isbeddelka dhaqaale maalgashi kobaca dhaqaale iyo shaqo abuuridda dhallinyarada si Afrika iyo dadkeedaba kala jaadka ahi ay uga faa'iidaystaan awooddooda ugana badbaadaan dabinka saboolnimada iyo horumar la'aanta khibraddeennu ayaa ina baraysa in hantideenna ugu qaalisan sida dhallinyarada iyo kheyraadka dabiiciga ay noqon karaan caqabad haddii aynan si fiican aan u maalgashan una maarayn arrintan mar dambe uma adkaysan karno maadaama ay caalamku isku soo dhowaanayo qaarad kastaana
ay innaga hormarayso innaga oo ku dayanayna in aan gaarno arintaas hoggaaminta iyo mas'uuliyadda wadareed waa tiirarka ugu muhiimsan ee isbeddelka dib u habaynta iyo horumarka isdhexgalka amniga iyo kobaca dhaqaale ee Afrika waa mas'uuliyad saaran qof kasta oo ka mid ah hoggaamiyasha siyaasadda iyo ganacsiga iyo sidoo kale muwaadin kasta Si kale hadii aan u dhigo waa inaan dhamaantood ka qayb qaadanaa horumarinta qaaradan oo qaniga ah isla markaana qurxoon waqtigii wax kasta laga sugi jiray dawladda waa uu dhamaaday dawladaha hoggaamiyasha ganacsiga iyo muwaadiniintu waa inay si dhow u wada shaqeeyaan si loo abuuri lahaa heshiis bulsho oo cusub oo ku saleysan yagleelida mustaqbal dan u ah dhammaan dadka oo idil waa inaynu ganacsiga iyo siyaasadda casriyeynaa oo hal abuur cusub aan ku soo kordhinaa kana faa'iideysanaa iskaashiga caalamiga ah iyo kuwa heer qaarad waa inaan si madax bannaan u qiimeynaa saamaynta siyaasadaheenna isla markaana si wadajir aan uga fekernaa maxaa yeelay wadajirka ayaynu ku xoogannahay fursadaha hor yaalla Afrika waa tiri badan yihiin waxaan leenahay dhalinyaro da'ahaan aad u yar dhul qiimo badan kheyraad badeed iyo sidoo kale dhaqan soo jireen ah oo iskaashi iyo istaageerid ku dhisan sidoo kale teknoolojiyadda iyo isbeddelka ku yimi adeegyada dawladda ee aasaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka awood Afrika waxay fursad u haysataa inay hormuud ka noqoto dhinacyo badan oo fura u ah horumarkeena sida warshadaha isu socodka alaabaha iyo dadka iyo dhaqaalaha casriga ah iyada oo aynu wali ku xoogannahay beeraha iyo dhinacyada kale ee soo jireenka ah ganacsiga Afrika dhexdeeda waa waajib haddii aynu doonayno inaan qaarad ahaan barwaaqowno waa in aan marka hore dhexdeena aan u suuq geynaa alaabteena isla markaana aan ku iibinaa badeecadaha iyo adeegyada Afrika lagu sameeyo xaqiiqdu waxay tahay Afrika ayaa ah suuqeena ugu muhiimsan ee ganacsatadeena faa'iidada ugu badan ay ka haysato waxaa intaas sii dheer abuuridda iyo hirgelinta hindisa ganacsi oo xor u ah oo qaarada ay yeelato waxa uu wax ka bedelayaa mustaqbalka bulsho iyo dhaqaalaha Afrika iyo dadka ku nool waxaa abuurmaya fursado shaqooyin iyo xirfado cusub taas oo xal u noqonaysa mushkiladaha tahriibka dadka aqoonta leh waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ka sheego in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu horeeya ee saxiixay heshiiska ganacsiga ee xorta ah ee qaaradan Afrika balse si aan yoolka ugu guuleysano Afrika waa inay si fiican isugu xiran tahay dhul ahaan, cir ahaan iyo bad ahaan. Waxaan u baahanahay inaan maalgashi badan ku sameyno kaabayaasha dhaqaale si dadkeenu uga faa'iideystaan fursadaha caalamiga ah iyo kuwa qaaradeed ee mustaqbalka. Marka laga yimaado kaabayaasha dhaqaalaha, waa inaan maalgashanaa waxyaabaha muhiimka ah oo muhiimka u ah kobaca dhaqaalaha sida siyaasadaha dhaqaalaha ee lagama maarmaanka ah iyo abuuradda jawi soo jiidasho leh oo soo jiidanaya maalgashiga kaas oo faa'iido u leh dhammaan dalalka iyo dadkooda su'aalaha loo baahan yahay in aan isweydiino ayaa ah badeecada iyo adeegyada Afrika si xor ah oo xuduudaha ugu kala gooshi karaan waaxdeena maaliyaddu ma tahay mid isku xiran ma leenahay siyaasadihii iyo dawlad wanaagii aynu kaga hortagi lahayn qatarta imaan karta ma leenahay xirfadii iyo tamartii aan wax soo saarka ballaaran ku samayn lahayn ma leenahay aqoontii iyo xirfadii aan uga faa'iideysan lahayn kobaca dhaqaale ma leenahay iskaashi aynu ku xoojin karno wada shaqeynteena heer qaarad iyo sidoo kale dhinaca horumarka weydiimahan muhiimka inoo ah innaga oo adeegsanayna waa in aan sidoo kale aan ka fikirnaa inaan ka hortagno qataraha imaan kara isla markaana aan dardar gelinaa maalgashiga horumarkeena oo aan adeegsanaa hay'adaha caalamiga ah ee maaliyadeed si ay inooga hortaagaan ama ay inooga taageeraan mashaariicda xuduudaha hal dal ka baxsan dhinaca kale horumarku waxaa joogteeya maalgashiga iyo iskaashiga kala duwan iyo ilaalinta deegaankeena qaaliga ah oo ina siinaya nolosha iyo fursado tiro badan mudanayaal iyo marwooyin martida sharafta leh waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gunaanudo Soomaaliya waxay ku soo jirtay xilli adag 30 sano ee u dambeeyay taasi waxay sababtay inay dad badan ay u qaxaan xiriir qaxooti oo dalal badan ah oo ay ka mid tahay Uganda waa in aan waxaan idin sheegayaa in aad sabool ama aad hoy la'aan tahay inaysan ka hor istaagi karin in aan isu fikirno ama aan isku filnaano kaasi waa cashar ay cid walba ay ka baran karto dadka Soomaaliyeed aan idin siiyo hal tusaale
waxaa halkan Uganda ku nool ku dhawaad 10,000 oo qaxooti Soomaali ah. Inkastoo inta badan ay ka mid yihiin dadka halkan u yimaadeen qaxootinimo, haatan waa dad isku filan. Qaarkood waxay bilaabeen ganacsiyo, waxayna qaar ka mid ah ay noqdeen hal abuuryaal ganacsi, iyaga oo gacan ka helaya shacabka dalkan Uganda. Madaxweyne Yoweri Museveni, oo ah qof Afrikaannimadu ku weyn tahay, ma aha Uganda oo keliya, balse haddii aad tagto Koonfurta Suudaan, Kenya, Koonfur Afrika, waxaad ku arkaysaa Soomaali guryahooda ka soo taga iyaga oo qaxooti ah, balse maanta hodan ah oo hanti badan leh. Waxaa waajib ah inaan dadkeenna u suurta gelino Afrika oo nabdoon, isdhexgalkeedu sarreeyo, isla markaana kobciisa. Waa arrin ay xaq u leeyihiin, balse waxaa ii muuqata aniga oo adeegsanaya khibraddeenna ka qaarad ahaan in aan meesha ka saari karno xiisadaha iyo khilaafyada oo aan qoriga dhigi karno, isla markaana abuuri karno shaqooyin cusub innaga oo kobcinayna dhaqaalaheenna. Afrika ahaan waa inaan awoodayna xaqiiqsannaa oo aan wax ka bedelnaa mustaqbalka aan wadaagno. I thank you.